gudaha waxa haatan degan xiisadda magaalada ceeri gaabo ee gobolka sanaag xilli magaaladaasi ceeri gaaban ay dul fadhiyaan ciidamada maamulka SSC khaatumo oo iyagu 40 kilometir masaafo ka yar u jira magaalada ceeri gaabo guddi odayaalaha oo iyagu isxilqaamay ayaa maalmihii u dambeeyay waxay si weyn uga shaqeynayeen in magaalada ceeri gaabo ee gobolka sanaag uusan ka qarxin dagaal kuwaasoo ay la kulmeen shacabka ka soo jeeda deegaanada SSC khaatumo iyo weliba shacabka ka soo jeeda maamulka Hargeysa ee Soomaaliland waxaana ay ugu baaqeen in magaalada ceeri gaabo aysan ahayn mid haatan u baahan in colaado ay ka dhacdo shacabka ka soo jeeda deegaanada SSC khaatumo ayaa iyaguna gabi ahaanba baneeyay magaalada ceeri gaabo kuwaasoo u soo qaxay deegaanada maamulka SSC khaatumo ergooyinkan dhexdhexaadka ah ee ka shaqeynaya nabadda ayaa iyaguna waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen sida labada maamulba ay ula qaateen nabadgelyada isla markaasna si wada jir ah loogu joojiyey xabadii ka qarxi lahayd magaalada ceeri gaabo waxaana ay geesta kale si weyn u soo dhaweeyeen baaqiyadii kala duwanaa ee ka soo yeedhay guud ahaan isimada ka soo kala jeeda labada maamul ee maamul goboleedka SSC khaatumo iyo maamulka Soomaaliland